xidno badda cas 2014 ciidamada booliiska ee magaalada Berbera ayaa saaka waxay xireen gudoomiye xisbiga wadan ee gobolka Saaxiib Sheikh Salaaban Saciid Cali kadib markii waaxda fayadhowrka dawladda hoose ee degmada Berbera ay sheegtay in meherad ganacsi oo Sheikh Salaaban Saciid Cali ku leeyahay magaalada Berbera laga helay alaab waqtigeedu dhacay taasina ay sababtay xadhigga gudoomiye xisbiga wadan ee gobolka Saaxiib Sheikh Salaaban Saciid Cali madaxa fayadhowrka dawladda hoose ee degmada Berbera Abdirasaaq Maxamuud Ismaaciil oo warbaahinta u sharaxay qaabka loo xidhay gudoomiye xisbiga wadan ee gobolka Saaxiib Sheikh Salaaban Saciid Cali ayaa waxa uu yiri Sheikh Salaaban waxaan ku filnay oo aan ku soo qabanay kaalintiisa ee qaybta supermarketska ayaa waxaan ka leeyahay isbaadheed ka badu inamada shaqaalaha aanu ka soo helay iyagoo meesha ay taalo inamada baa la hadlay uu noo yimi marka noo yimi alaabta u raratay xulo alaabta lama qaadayo waxa ka soo bedeshaa maxay talan goob kale ka soo bedeshaa halkan maaha lagu ma qaadayo taasina maasi maaha shicib kulli kala mid yahay qofka isbar laga helaa xarig iyo ganaax weeyaan inaa Sheikh Salaaban kaalintiisa ee qaybta supermarketka inaan ka soo helay isbar dheed alaab isbar dheed Sheikh Salaaban waa sheekh magaalada aan ka warhayna goobta aan ugu tagnayna waa supermarketkiisa haddaba hadaan ku helo expired date-ka iyo soo dhulka yaala aan boqof maal dhigay isku ururiyay aan bay store ku xiray waan ka qaadnaa ka badi gubitaan baan u sabeynaa waan tan qaadnaa in soo gubnaa sida caadiga tahay in ay qabato section-ka fedorka hadii kale aan ba laga helo talaagad in alaab ku jirta nooc aad tan noqoto sharaab aan noqoto sidoo kale mar fishka alaabaha saaran ee dhacay aan soo qabanno qofkan ku helo aan ku aragno qofka waxaan wuxuu mutaysanayaa xarig iyo ganaax ganaaxiisa soo noqonaya 3 milyan ilaa 10 milyan amba 3 bilood ilaa 9 bilood xarig ah wasaacada qofka lagu helo labadaba la soo raacin kara labadaba heli kara wasaacada qofka helo la ogolaado weeyaan haddii qofkaasi ogolaadii ganaax laga qaado waa digniin buu noqonayaa ganaaxaasi dibna ugu noqon maayo isaga qorama hay bulsho dhamaan taa faraya Sheikh Salaaban Saciid Cali ayaa waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadii madaxweyne Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaayo dhawaana waxa loo magacaabay gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Saaxiib waa Cabdirsaa Qaasim Jaamac wararka telefishinka badacas magaalada Berbera diyaaradaha ee Air Djibouti waxay ku diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madarka caalamiga ah ee Djibouti soo dhawayn diiran iyo si gaar ah lagu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso waxa kale oo ku diyaara gaari kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xiriir taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda